وعروس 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 يا ما اللي فيرسنا يا با اني اسكو دبالتي اولي مرتي هادي هي سو دو هذا I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome back to my YouTube channel again. فرحة على سوكو بكرة نايتين عن مركلة إذا كسر مغ صاحب هذا قيمة يقايق مدنو سردو هذا سيتين ما هو ناك سيتين أنا قوي ذي في عنا لكن شاك عجرتو واسي ذي كتب جينا هاي سو فريستا وبعتو بينيو إن جعل قرم اللي قدري ما سفع عندي وفي ريفورد anyway sodo saaxiibada qiimaha badan marka koobaad waxaan hambalyo meher iyo arus isku jiraba u diraya hadda u diraya ninka labaad saddexaad aan dhigi karaa ka qalin jibi jaamacada singalka albaabkan waxa furay nin la yiraahdo liicad waxa ku soo xigsaday abdi xakiin ak haddana munir ku soo xigsaday masha allah abkay munir muhammad iyo dumaashiday samira abdi xaqan waxa idin kale hambalyo hambalyo arus wacan gurigiina guri khayr فملكين فمل سكوارو ده ولي يسكرب هذا إن شاء الله يسكر راجو وحيد الله هم بليو إذا كان وعندك الدنيا يعني وصلهم بلسان صاحب كي منير أو على النهاية كل يوم تكبر حد يجا معد سنجل لماذا الباب كاس إلهي كا قد يقول الباب بركة سن مركة تاس لقي ما هذا ولا لك هم بليدي سا ومهم وأنا قطب ككوب هذا وصو قالي قطب كلا بعد وحوي هاي أني قلت إذا معلومة لو بمركز مرشح سفر يستدوها بلينا نف مليهم يا يا شاكي لك أنا ما جور سنة يميا هذا نسيت كده بقينا يا يجري شعاب ما جور سنة يسقط أنت جور سنة ولا جور سنة هدي أو إلهي كده جهرت أراسك أو واحد لو بعيا هاي إنه قفكو جور سدو إنه كلير سمايستو إنه كلي نمدا كبر أو واحد مهم إيه وأنا واحد أو مهم سمر كيت هاي قفكو ده اللي يرى هدي أو يهاي إنه جور سدو سوى النبي صلى الله عليه وسلم ويري قفكي أدين كده كميت أه oo awood ha guursado qof kaana wadina xasoomo nirna waxa leenahay hambalyo ma sha Allah shuruudii ahayday in qofkii idinkii kamid uu awoodo ha guursado ayaa buuxisay waana guursatay aan ilaahayna ku barakee guurkaaga aan aniga timida marka aniga soo taagan maalin walba de hambalyo hambalyo baan soo baa af ku jira laftida leh hambalyo meesan hayn aa dadde kumadi ugu soo qor aa wan lugu hambalyo ayde ahay marka waxa waaye aniga markaas ka hadlo maalin horta waxa dhacday sheekadan guursu guursu way ugu soo badatay marka waxa dhacday inaan sawir soo geliyo YouTube ka qaybta community-ga hatta sawirkaas guur iyo jacayl iyo xiriir wax ma qusaynin sawir aan soo geliyay hadalla ku soo qoray hadalla dhiirigelin ma soo soo qoray dadka hoos community-ga waxay ugu soo qoraan ba guursu sidoo kale waxaa jirtay video aan sameeyay oo high goal ka leh 2020 gana xaqiijiyo aan rabo taas waxay sameeyeen hoos waxay ku soo qoreen waxaan sanadkan 2020 kuula talinayna inaan guursatid haddaba guurku ay la jeceshihiin waa wax xaqiiqa laakiin maratan xil lagu dhacayna ogaatiin dhamaantii way idacsuma insha Allah ma fogo soo dhawaada shaaxiina soo shubta waqti aan dheereyn oo dhacay haddii Ilaahay ka dhigo marka aniga ahaan wax walba horta waa dhamaadeen alxamdulillah marka waxaan rabaa inaan idin sheego xilliga uu dhacayo kulli lama digdijiyaal yar laakiin ma inaan idin sheego waayo waxaan guursan doonaa haddii uu Ilaahay ka dhigo bisha toddobaad ee 2000 iyo yah ka daya ahay ma ka daynay 2000 iyo hay suginta horta ma jiraa wax la yiraahdo guur guur gaas ma faateen waa soo taagaray hay wili shucayb kiniyaan iyo ahay meeshaan aan kaliga joogaa ما شاء الله مركو حواي عروس حلي أحب مجرو حلي قرش يسيا مجرو سيدا دو قيدين الله بدا كون هي الله تنكو قرش جاش يسيا قول كو مسيو درين دي وايدي شحيقا يو قرش عصو بندقو وحاي حدا نوكو مجرو وايدي شحيقا الله بدا كون هي الله تنكا وحي إلهي حقي سكو قران إلهي أك لكن قرشها ما كجرو آهي ورعاد ميسان هين والله عرى تري عريالو هاي قصو بحان أنجبو بها دان رو لكن الله بدا كون هي الله تنكا قرشها no sorry kaliga ahaan walaal single ma dhala sheekaysan maasha Allah kaliga fadhinaysa wax ku soo gara fariisana mala idin kan guursan leysa si soo qoreysin waa daalisin walaal marka waxa way guys waa kasa sidoo kale hortinta ka bixin waxa dhacday maalinta sawirka soo gelinayo
dadkii guursa guursiga ku soo waaran subaxdii hawada ku soo toosay anoo musqusha ka soo baxay soo qubay toos yaa musqusha ka soo baxay oo fadhiga soo dhex maraw aabi arkay markaas wiil wariyash waxay wa markaas aan dhaaba markaas wiil niyo halaan kadib intay u soo taagantay ma guursada dadka way dhimanayaan labada da ma reebtay u dhaa markaas aan dhay waxa igu dadkii waxay igu jawaabeen guursa guursa markaas aan taa qorsay aabo kale commentiga sawirka dad soo qorba ku jirtay markaas wiil waxa ka wadaa kubada soo qorba waxa ku jirtay saasaan cadaa ere dadka waxaan ku arkay buu ku arkay ana guursu taagan yahay markaa dib ilaahay ka dhigo insha allah aan guursan doonaa laakiin labada kun iyo labaatanka maya sorry anyway waa ku maasatiin daawashada muuqaalkan u hambalyaya walaalkay muniir commentigan uu kusoo qoro hambalyo hambalyo aniga lafteydana waxaa iisoo qortiin ilaahay hadafyadada haku fududee number one guurkan waxa loo baahan yahay inta hadda oo guursatay guurkooda lahu barkeeyo inta hadda isgaadgaadayso oo rabtay inay isku fakanaysane ilaahay ha isku fasaxo yacni ha isguursadaanaan ka wadaa sidoo kaleeto inta aanan haysan ilaahay ha siiyo kuwii haystana ilaahay ha usii barakeeyo marka aynu isku wada duceyno insha allah qof walbana hadafkiisa inuu gaaro aan ugu duceyno muniirna hambalyo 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 ku maasatiin daawashada muuqaalkan tani muuqaalka xigta kulmadan waxa ilaah sidaas iyo nabadiino waxaa idinka tegayaa sidaas iyo guursada